ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa soo koobaysa Xamdi Abukar Xasan Xamdi Dool. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta 15 May, isla markaana ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxaa munaasabado lagu weynaynayo maalintani xasuusta ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo weliba gobollada dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaana munaasabadani awgeed hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona ugu baaqay in ay ka fogaadaan qabyaalada. waxa uuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay xaqooda u heli lahaayeen, isla markaana ay ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku bogaadiyey in ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda. waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta bulshada, mar walibana ay ahaadaan heegan. ra'iisul wasaaraha oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay aad ugu faraxsan tahay in 75% ay dhalinyarada ay ka helaan maqaamkooda ku aadan dowladda. Maxamed Raxiim, maanta ay tahay taariikhdu 15 May 2017, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. maanta oo ah maalintii dhalinyarada, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah 75% shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyeynayaa kow, inuu dalkiinni taagan yahay waqti aad idinku gacanta ku qaban kartaan; labo, inaad xasuusnaataan ciddii soo xoreysay waddankan, ciddii soo gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ay lahaan jirtay inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. si dalkeennu ugu soo noqdo iftiinkii uu lahaan jiray, sharafti iyo karaamadii uu lahaan jiray, waxaa loo baahan yahay mar labaad dhalinyarada Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan qaranimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. waa idiin hambalyeynayaa mar labaad, waxaana idinku bogaadinayaa inaad maamulka iyo hoggaanka waddanka gacanta ku qabsataan, qaybna ka noqotaan horumarinta dalkiina. Farxi Maxamuud Yuusuf, Soomaali News TV, Muqdisho. Maalinta 15 May ayaa ah maalin xasuus gaar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo inta badan dhalinyaradeena Soomaaliyeed ay ku qarqamaan badaha caalamka, halka kuwa qaarna ay ku xiran yihiin saldhigyo ku yaala caalamka. waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka codsanayaan in ay xoogga saaraan sidii dhalinyaradaasi loo soo badbaadin lahaa kuwa oo lagu haysto falal la xiriira burcadbadeednimo, iyadoo dhalinyarada ugu badan ay ku xiran tahay dalka Hindiya, isla markaana la sheegay in Hindiya ay xukun dil ah ku xukuntay dhalinyaro gaaraya ilaa 112. Xamdi Abukar Xasan, Africa Cable TV, Johar.